kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Sida Media. Fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar kombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo Khamiis ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah wasiirka amniga oo diiday inuu ka soo qayb galo xilka wareejintiisii ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahad Guuleed Khadar sidoo kale sidee Cabdullaahi Godax Barre looga saaray golaha wasiirada cusub isla markaasina maxaa ka jira in khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo asiga iyo madaxweyne farmaajo. Aan ku horeeyay wasiirkii hore ee amniga qaranka Maxamed Abuukar Islaw Ducaale oo ka mid ahaa wasiirada aan la soo celin ayaa dood dhalisay xil wareejintiisa isla markaasina si adag u diiday in xil wareejintiisa uu ka soo qayb galo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka. Wasiir Islaw oo ka mid ahaa raggii ka galgishay qaabkii sharci darrada ahayd ee lagu riday xukuumaddii uu ka tirsanaa ayaa diiday in munaasabad kooban oo uu xilka ku wareejinayo uu goobjoog ka ahaado ra'iisul wasaaraha xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Munaasabad kooban oo uu xilka ku wareejinayo uu goobjoog ka ahaado ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku siman muran dhaliyay noqday kadib dhicitaankii xukuumaddii qeyre oo ahaa in ay aad isugu dhawaayeen Ducaale. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkii hore amniga Ducaale ayaa si weyn u diiday isla markaasina waxa uu sheegay goobjoog kama ahaanayo Mahdi Guuleed Khadar isla markaasina ra'iisul wasaaraha ayaa la soo kiciyey. Arrintani ayaa isku tuurtuur badan kadib keentay in ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble uu arrintaasi soo farageliyo oo isagu yimaado goobta xil wareejinta sidaasina ay xil wareejintii ku dhacday. Dhinaca kale, xog sidee Cabdullaahi Godax Barre looga saaray golaha wasiirada cusub heshiiskii ugaaska iyo madaxweyne farmaajo. Cabdullaahi Godax Barre wasiirkii hore waxbarashada xukuumadda Soomaaliya wuxuu ka mid noqday wasiirada xilalkooda waayey ee sida weyn looga saadaalinayay inuu dib ugu soo laabanayo golaha wasiirada cusub ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiir Godax Barre ayaa ka mid ah xildhibaanada daacadda u ahaa sida weyn u difaaci jiray dowladda madaxweyne farmaajo taasoo uu mutaystay in loo magacaabo xilka wasiirka waxbarashada Agoosta 2018 kadib markii si fudud xilkaasi looga qaaday wasiirkii hayay ee Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Xilwaayidda wasiir Godax ayaa dad badan ka yaabisay marka loo eego sida uu daacadda ugu ahaa uguna xirnaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo muddooyinkii dambe ay xaalad caafimaad haysatay kuna sugnaa dalkaasi Turkiga. Ayaa mar qura uu soo baxay in wasaaradda beesha awooda qaybsiga u lahayd laga dhigo wasaaradda muhiimka ah ee arrimaha gudaha balse loo magacaabo taliya ku-xigeenka booliiska Jeneraal Mukhtar. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in wasiir Cabdullaahi Godax Barre ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ka baxay heshiis dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo ugaaska beesha Xawaadle ugaas Xasan Ugaas Khaliif, wuxuuna ugaasku la yimid nin xilka wasiirka beesha loo magacaabo Jeneraal Mukhtar meeshana laga saaro Godax Barre. Xiriirka Ugaas Xasan iyo Cabdullaahi Godax Barre ayaa ahaa mid liita muddooyinkii u dambeeyey waxaana taasi sii xoojisay qorshaha doorashada madaxweyne farmaajo ee 2022 oo uu doonayo inuu taageero uga helo odayaasha dhaqanka ee Ugaas Xasan ka mid yahay. Heshiiska madaxweynaha iyo ugaaska ayaa ku wajahan doorashada federaalka laakiin waxaa la arki doonaa sida uu wax uga taro xaaladda taagan ee dhismaha maamulka Hirshabeelle oo hadda socda iyadoo ay diidan yihiin beesha ugaaska intooda badan xildhibaanadiina la magacaabay. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo xaalad ay ku qasabtay in Al-Shabaab uu siiyo 3,600 warbixin cusub oo dhowaan lasoo daabacay ayaa qiraysa in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dakhliga ugu badan ka helaan shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Macadka daraasaadka amniga ee Hiraal ee fadhigiisu yahay Muqdisho oo warbixintaasi soo saaray ayaa sheegay in dagaalyahanada xiriirka la leh Al-Qaacida Al-Shabaab ay gacantooda soo gasho lacag dhan $11 million oo dollar bishii waxayna toos ugu timaadaa sida la sheegay ganacsatada iyo shacabka qaarkood. Guddiga ka tirsan qaramada midoobay ayaa warbixin ay sanadkani soo saareen ku sheegeen in Al-Shabaab ay sanadkani heleen lacag dhan $20 million oo dollar iyadoo taas beddelkeeda ay u adeegsadeen waxyeelaynta shacabka. Warbixinta macadka Hiraal ayaa sheegtay in sargaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo si dadban u dhiibay lacag ay qaadatay Al-Shabaab walow aan magiciisa lasoo gudbin, haddana wuxuu ku qasbanaaday siduu sheegay in markii laga hor istaagay guri uu ka dhisanayo magaalada Muqdisho inuu lacag bixiyo. Sargaalka wuxuu sheegay in cadaadis badan la saaray shaqaalaha dhismaha iyo shirkadda qalabka dhismaha keenta, taasna ay ku qasabtay inuu qaato go'aan uu ku joojinayo dhismaha guriga ama uu lacag shubo. Ugu dambeyntiina lacagtaasi ayuu shubay si halkaasi guriga loogu dhiso. Ma jirta cadeymo culus oo arrintani laga soo bandhigay balse waxaa muuqanaysa inay Al-Shabaab afduub lacagaha uga helaan mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada, xataa saraakiisha ayay lacag ka helaan.
xog xasaasi ah Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo si kulul uga hadlay arrimo maalmahan ka taagna magaalada Muqdisho isla markaasina malaayiin toqofood ee Muqdisho ku nool cabsi xoogan la soo wajahday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa ka hadlay falalka maalmihii u dambeeyay aadka looga hadalhayay magaalada Muqdisho kaas oo ku saabsan caruur la xado Si kastaba ha ahaatee, Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo maanta magaalada dib ugu soo laabtay muddo dheer kadib ayaa iminka dhaqaale xooggan soo aruursaday isla markaasina waxa uu doonayaa in uu la tartamo madaxweyne farmaajo. Bilihii la soo dhaafay Muqdisho waxa aad looga hadalhayay kufsiga caruurta oo la xado, taasoo walaac weyn ku abuurtay waalidiinta, waxaana waddanka uu ku jiraa xilli kala guur ah oo aysan jirin cid mas'uuliyad iska saarayso maadaama xaditaankii maalin kasta uu noqday xadka bax. Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ku soo laabtay Muqdisho ayaa sheegay in ay tahay wax laga xumaado in waqtigaani caruurta ku nool Muqdisho bannaanka u bixi la'yihiin sababo cabsi ay ka qabaan in la xado oo la iibsado xubnahooda ama kufsi loo geysto ayuu yiri. Waa wax laga xumaado in caruurta ay bannaanka u bixi waayaan cabsi laga qabo in la iibsado xubnahooda jirkooda waxaana dowladda ka codsanaynaa inay falkaasi uu kufsiga ka mid yahay ka hortagto ayuu yiri Sheikh Sharif Sheikh Ahmed. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran wuxuu intaas ku daray in hay'adaha amniga ay waqtigaani ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale balse wuxuu ka codsaday inay xil iska saaraan waxa uu qabashada dadka waqtigaani dhibaatooyinka laga soo sheegayo. Hadalkani wuxuu ku soo aadayaa xilli doorashada ay fooda nagu soo hayso wuxuuna ka mid yahay tiro musharaxiin ah oo isu taagay xilka madaxtinimada dalka. Si kastaba ha ahaatee, Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa khudbaddii maanta u jeediyey aanan ku sheegin inuu u socoyo magaalada Jowhar. Hase ahaatee, siyaasiyiinta kaagdhow ayaa horey u sheegay inuu ku wajahan yahay Jowhar maadaama xalay lagu dhawaaqay xildhibaanadii cusub. Si kastaba ha ahaatee, Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa iminka u danqanaya shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan ku hayso maalin kasta saacad kasta. Waxaa la soo sheegayaa ilmo ayaa la dafay, ilmo ayaa la dilay, isla markaasina xubnahoodii la iibsanaya. Dhinaca kale, fadeexad Cali Cusubli oo beeshiisa kala kulmay dhaleeceen markuu taageeray xildhibaanada cusub. Madaxweynihii hore Hiil Shabeelle Cali Cabdullaahi Cusubli ayaa la kulmay dhaliile kadib qoraal uu maanta tiro saddex jeer Facebookiisa ku soo qoray. Cusubli ayaa saaka soo qoray dhambaal u muuqda inuu ku dhaga hadlay dad uu tuugo ku sheegay oo noqday mid Hiil Shabeelle afduubtay. Ugu dambeyntii waa uu ka saaray qoraalkaasi maanta duhurkii isaga oo mar kale galabta Master Cusubli soo qoray mid kale oo u dhignaa taageero u muujinaya xildhibaanada cusub Hiil Shabeelle lasoo xulay habeennimadii xalay ahayd. Waxa uu yiri Master Cusubli waxa ii muuqda baarlamaanka labaad ee Hiil Shabeelle inuu ka tayo sarreeyo baarlamaankii ka horreeyey, waxaana u rajaynayaa, ayuu yiri, guul waxaana leeyahay hambalyo, taa oo keentay caro aad u xooggan isla markaasina taageerayaashiisa u badan ray hiiraan aad u aflagaadeeyeen. Sidoo kale caawa maqribkii ayuu haddana dhaliil loo jeediyey Cali Cabdullaahi Cusubli oo uu soo daabacay qoraal uu ku muujiyey in arrinta xildhibaanada uu taageeray wax kala dan ahay uusan jirin isagoo yiri waxa uu yiri kama aanan hadlin qadiyadda iyo heshiis laakiin waxaan isu eegay baarlamaankii hore iyo midka hadda lagu dhawaaqay waana tayo sarreeyaa midka cusub ayuu yiri. Hiil Shabeelle ayaa hadda ku jirta xilli doorasho iyadoo saluug beelaha qaar ay u muujiyeen aadna u diideen inay dhismaha maamulka Hiil Shabeelle ka qayb galaan iyada oo aan xal laga gaarin. Si kastaba ha ahaatee, Cali Cabdullaahi Cusubli ayaa horay meel cad ka istaagay isla markaasina sheegay waxa lagu dhoodhoobaya Jowhar inay tahay baadil. Hase ahaatee, iminka ayuu taageeray xildhibaanadii xalay lagu dhawaaqay isla markaasina dhaleeceyn xooggan ayuu kala kulmay taageerayaashiisa. Dhinaca kale, maxay ahaayeen wixii cirka lagu arkay galabta maqribkii gudaha magaalada Muqdisho? Dad badan oo caasimada dalka Muqdisho ku sugan ayaa hadalhayn ka dhex abuuray waxyaabo cad oo cirka lagu arkayay galabta oo arbaca ahayd. Sawir la soo qaaday ayaa jiray oo baraha bulshada lagu faafiyay taasoo cabsi laga muujiyey wixii la arkay. Meelo kala duwan oo dadka ku sugan xamar ayaa inoo xaqiijiyey inay arkeen arrintaasi oo cabsi ku abuurtay. Qaarkood waa wax ka weyn xidigaha inay dhaqaaqayaana ayaana la arkayaa markaasi oo daqiiqad kadib la waayo. Baaritaano ay warbaahinta qaar sameysay ayay ku ogaatay in ay wixii la arkayay ahaayeen agab shirkadda Google isticmaalaysay. Waxay ahaayeen buufina lagu sahminayay internet lagu gaarsiiyo meelo fogfog baadiyaha Soomaaliya deegaanadeeda. Ma jirto wax war ahi oo ka soo baxay wasaaradda boostada isgaarsiinta oo looga hadlayo wixii galabta dadka qaar ka argagax qaadeen ee cirka lagu arkayay.